بسم الله الرحمن الرحيم ظهور وناكسن قضبضة ورارك ظهور نمضان وحاقوا أول دقال السببي دمشي داوع ودحي على الشباب يكوح مع بيزلي أه وكسعودة ديقانة كترسان قبل كشبي لبوسي مشرحين تقدون كهير شبه اللي او ما انتا كلما قارقار اللقاء دانا يحل لبانا دا عصب امام الكاسي كسوغان مقالة تشوهر خليها عيدن كبوليس كصوماليا او قيمين كتبه قوبها لو دياريه ان اي كدعان دورشوين كأي مقالة دا قروي مامول كجوبلان او دجيه قرشا لغو سوغايا امان كاكسمايا كدمركي اي كردين دلال كقرشا سريا كدعان مقالة داسي looga hadlayay doorashada Soomaaliya oo magaalada Nairobi ay ku yeesheen siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Soomaaliland ay xafarabadan oo ku habsaday deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Saameen uu ku yeeshay beeralayda Azerbaijan oo sheegtay in ay soo afjari doonto dagaalka kala dhaxeeya Armenia iyo hoggaamiye xisbiga mucaaradka waddanka Tanzania Weslendo iyo xubno kale oo ka tirsan xisbigaasi oo xabsiga la dhigay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac u dhaxeeya Al-Shabaab iyo koox mucaawisley ayaa ka socda deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose sida warkan uu ku eegay wariyaha Cabdi Fatax Cali Umar Tawakkal dagaalkan oo ahaa mid geystay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac xoogiisana haatan wali uu socdo laysuna adeegsaday hubka noocidiisa kala geedisan ayaa waxa u dhixiya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale koox la magacmahday Mucaawisley oo waayay dambe dhaqaaq ciidanka waday qayb ka mid ah deegaanada u dhixiya Yaqmir Weyne iyo Leego oo ka mid ah deegaanada gobolkan Shabeelaha Hoose dagaalkan ayaa yimid kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ay ku soo qaadeen fadhiisina ay ku sugnaa ayeen ciidanka Mucaawisley kadib markii ciidanka Mucaawisley ay ka biyadeen awaamiro la sheegay inay soo saareen Al-Shabaab kuna soo rogeen shacabka ku nool deegaanada u dhaxaya Leego iyo Yaqbir Weyne taas oo keentay in markaas ay isuruursadaan ciidanka la magacbaxay Mucaawisley kadibna weerar halkaas ay ku soo qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab dadka deegaanka oo la hadlay warqabta keenay ee gobolka Shabeelaha Hoose ayaa sheegaya in xaaladu ay tahay mid caakiran deegaanka dagaalku uu ka socdana haa tan ee goanta isgaarsiinti waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa inta haatan la xaqiijiyay qasaaraha labada dhinac uu marayo dhimashada ilaa iyo 5 ruux waxaana sidoo kale la soo warinayaa ku dhawaad 4 ruux oo dhinacyada dagaalamay ah in halkaas ay ku dhaawacmeen dadka deegaanka ayaa suuragal ah inay waxyeelo ka soo gaarto maadaama dirirtu ay wali socoto isla markaana la maqlayo hubka culculus oo ay markaas is weerarsanayaan labada dhinac si kastoo ay amarta haataba maalmihii dambe ayaa waxaa socday awaamiro ay markaas ku soo horagayaan Al-Shabaab deegaanada ay ka maamulaan gobolkan Shabeelaha Hoose taas oo soo dadiishay inay ka biyadeedaan ciidankan la magacbaxay Mucaawisley Cabdi Fatax Tawakkal shabakada wararka kulmiye gobolka Shabeelaha Hoose musharaxiinta gudoonka Hir Shabeelle ayaa maanta kulamo gaar ah la qaadanaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaas kuwaas oo ku sugan magaalada Jowhar iyadoo maanta la diiwaan gelinayo musharaxiinta u taagan xilka gudoonka baarlamaanka labaad ee maamulka Hir Shabeelle Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray Diiwaangelinta gudoonka baarlamaanka musharaxiinta u taagan ayaa maanta ka bilaabatay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hir Shabeelle xilli ay maalintii shalay ay baahiyeen gudiga doorashooyinka gudoonka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hir Shabeelle magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hir Shabeelle waxaa ka socda kulamo gaar ah ee musharaxiinta ay la qaadanayaan kaasoo ay la yeelanayaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hir Shabeelle qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan gudoonka baarlamaanka gudoomiyaha ku xigeenadiisa ayaa kulamo gaar ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hir Shabeelle kula leh magaalada Jowhar ayagoo codkooda weydiisanayo si ay ugu guuleystaan loolanka ay ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen gudoomiyaha ama gudoomiye ku xigeenada baarlamaanka labaad ee Hir Shabeelle sidoo kale magaalada Jowhar ayaa waxaa ka socda kulamo siyaasadeed ay qabanayaan siyaasiyiin nugu weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya kuwaasoo doonaya inay u soo baxaan musharaxiin u taagan xilka gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku xigeenadiisa kaasoo dadaalkooda ay ku bixinayaan sidii ay u soo saari lahaayeen
dhinacyadaasi gudoomiyaha iyo ku xigeenadiisa waxa sidoo kale magaalada Jowhar la keenay ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan kuwa gaarka ee dawladda Soomaaliya ee haramcadka loo yaqaan kuwaas oo caawinayo ciidamadii hore ugu sugnaa magaalada Jowhar oo amaanka wax ka qabanayo ciidamada Amison ayaa sidoo kale qayb ka ah ciidamada sugidda amniga loogu talagalay goobaha doorashooyinka ka dhacayaan maanta ayaa waxa ay wadeen ciidamada Amison fariisimo cusub ayagoo ka sameysanaya goobo dhowr oo ku yaalla wadooyinka soo gala goobaha doorashada lagu qabanayo ee magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleed Hirshabelle. Magaalada Jowhar ayaa haatan martigelinaysa doorashadii labaad ee Hirshabelle, taasoo haatan ay u diyaargaroobeen dadka ku dhaqan magaalada Jowhar. Waxaana lagu wadaa maalinta beri ah in ay soo jeediyaan musharaxiinta u taagan halka gudoonka baarlamaanka Hirshabelle khudbado ay waxqabadkooda kaga hadlayaan, kaasoo xildhibaanada ay ka dhageysan doonaan. Sidoo kale maalinta Arbacada ayaa lagu wadaa inay doorashada gudoonka baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ay dhacdo sidae guddiga doorashada gudoonka baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ay shaaciyeen. Bashiir Cali Daar, Radio Kulmiye, Jowhar. Mahadsanid Bashiir. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa qiimeyn ku tagay goobaha loo diyaariyay in ay ka dhacaan doorashooyinka ee magaalada Garoowe. Maxamed Saalax ayaa warkan gordhow soo diray. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya General Cabdi Xasan Xijaaro ku sugan magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ayaa kormeeray qaar ka mid ah goobaha ay ka dhici doonto doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku yaala magaalada Garoowe. Taliyaha oo kormeerka uu ku weeriyay taliye ku-xigeenka booliska Puntland General Aydid Axmed Nuur ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in ay arintan uga gol leeyihiin hubinta iyo isku dubaridka hawlaha ammaan ee doorashada iyo sidoo kale in booliska loo hawlgeliyo sidii ay u sugi lahaayeen ammaanka doorashada. Taliyaha booliska Soomaaliyeed General Cabdi Xasan ayaa hore u soo maray maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana lagu wadaa in lugta tan xigta uu tagi doono dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Jubaland. Kormeerka taliska booliska ee la xidhiidha amniga goobaha doorashada ayaa imanaya iyadoo jadwalka doorashada ay horey ugu heshiiyeen dowladda federaalka iyo maamuladu uu dib u dhac ku yimi, iyadoo ay dhammaatay waqtigii la filayay in lagu magacaabo guddiyada doorashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga khilaafaadka. Inkastoo ay dowlad goboleedyadu gudbiyeen xubnaha uga mid noqonaya guddiyada, ayaa weli la sugayaa haddana in xukuumadda federaalku ay soo magacowdo labada guddi ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xallinta khilaafaadka. 10 Oktoobar ilaa 20 Oktoobar ayay ahayd in la magacaabo guddiyada doorashada, halka 20 Oktoobar ilaa 30 Oktoobarna ay ahayd in guddiyada la magacaabay la tababaro. Hase yeeshee bisha Noofeembar oo ahayd in la bilaabo qorshaha doorashada sida soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka iyo goobaha codbixinta ayaa kormeerka booliisku u muuqda mid taasi qayb ka ah inkastoo aan guddiyadii weli lahaynin. Maxamed Saalax, Keenan, Garoowe. Maamulka Jubaland ayaa waxa uu dejiyay qorshe lagu sugayo ammaanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose kadib markii ay kordheen dilalka qorsheysan ee ka dhaca magaaladaas. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa inoo soo diray warkan. Kadib kulan ay magaalada Kismaayo ku yeesheen saraakiisha ciidamada Jubaland iyo kuwa Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Amison ayaa waxaa looga hadlay qorshe cusub oo looga hortagayo dilalka qorsheysan ee ka dhaca gudaha magaalada Kismaayo. Qorshaha sugidda amniga ee ka soo baxay kulankaasi ayaa ah in la xoojiyo askarta ku sugan deegaanada ka baxsan magaalada Kismaayo oo iyagu mararka qaar weeraro kala kulma dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ammaanka ayaa waxaa markaasi aad ay u falanqeeyeen sida laga yeelayo ammaanka gudaha magaalada Kismaayo oo maalmihii la soo dhaafay dilalka iyo qaraxyadu ay ku soo kordheen. Sidoo kale qorshahan ayaa looga gol leeyahay sidii loogu sugi lahaa amniga wufuudda imaanaysa gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan ergooyinka iyo sidoo kale musharaxiinta doonaya xilka xildhibaanimada. ciidamada ammaanka ayaa magaalada Kismaayo waxa ay howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ay ka wadaan gudaha magaalada Kismaayo, maadaama magaalada Kismaayo lagu qaban doono doorashada qaar ka mid ah kuraasta baarlamaanka Soomaaliya. Kulamo kale oo looga hadlayo sugidda amniga ayaa waxa ay ka socdaan duleedka magaalada Kismaayo, kuwaasi oo ay yeelanayaan saraakiil ka tirsan ciidamada Jubaland iyo kuwa Kenya ee ku sugan halkaasi. Ha yeeshee, dhinaca kale waxaa markaasi arintan looga gol leeyahay si looga hortago dilalka iyo qaraxyada ku soo kordhayo magaalada Kismaayo, waxaana sidoo kale xilligan markaasi aad loo adkeynayaa ammaanka guud ee magaalada Kismaayo, iyagoona xaafadaha qaar aad ku arkayso ciidamo markaasi aad u hubaysan oo ilaalinaya ammaanka guud ee magaalada Kismaayo, kuwaasi oo mararka qaar baaraya gaadiidka isaga kala gooshaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo iyo sidoo kale xaafadaha
أي مركزي مجالدة كسمايو ككوبان تاعي arintan ayaa waxa ay ka dambeysay xilli muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Kismaayo dilal qorsheysan loogu geystay qaar ka mid ah ganacsatada Kismaayo oo u dambeeyay Cabdullaahi Cabdisalaam Sheekh Axmed Shigshigo oo ahaa maamulihii shirkadda Amal Bank waxaana sidoo kale xilligan markaasi looga gol leeyahay baaritaanadan in lagu xaqiijiyo amaanka guud ee magaalada Kismaayo xilli hay'adaha amaanka Jubaland ay heleen fariimo markaasi ku saabsan in magaalada Kismaayo ay ka dhacayaan falal amaanka lidi ku ahi عبد المجيد عباس هذا الفانتاستيك KNN كسمايو شير لوغا هدلايا دورشادة سومالي يا مقالادا نيروبي حرون تاوضن كا كينيا وحا كويا شي سياسين كسو جيدا ديگانادا سومالي لان أحمد محمد إبراهيم ايا فافا هنايا shirkan oo looga hadlay doorashada guud ee dalka ayaa waxa ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya siyaasiin iyo wax garad ka soo jeeda Soomaaliland kuwaas oo qarkood si weyn loo garanayo siyaasiinta shirkaas ka qayb gashay ayaa waxa kamida ra'iisul wasaaraha ku xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirse Maxamed Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga UCD iyo Maxamed Cabdixayir Maareey wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya shirkan qodobada laga soo saaray ayaa waxa kamid ah in doorashada xilibanada gobolada Waqooyi ka iimaanaya loo madax banaaneeyo dadka iska leh isla markaana gudiga doorashada ay iyagu dhistaan injineer Faisal Cali Waraabe oo shirkan ka hadlayay ayaa tilmaamay in dadka ka soo jeeda Soomaaliland ay ku dulman yihiin awood qaybsiga siyaasada Soomaaliya mar hadii aanan loo ogoleyn buu yiri in ay u tartamaan saddexda kursi ee ugu sareysa dalka sida madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha golaha shacabka balse ay hadda diyaar u yihiin in kuraastaasi ay u tartamaan halkan in aanu 57 baaleedii baaleedii شريت وقت كاحل دائما الباور شينك الصومانية كقائم كشام وقعدني هاوي وقعدني ما احنا ما يقعدني ليس وسالي دارت وقعدني ديني مفلوحة قعدني مقعد صحيح البرلمان كي يدو كده ما حسابتني وقال لقودنا لقودنا واتي 4.5 فقط مقام انتو حمج علينا التاحو كان صعبه بحيك رد قد ولا سمية قولها صمية سمع ان شاء الله تعالى سمين دونا فول ماك وحيدنا بالقرن دونا hadalkaan ayaa yimid ka gadaal markii gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdixaashi Cabdullaahi war qoraala oo shalay uu soo saaray uu ku sheegay inuu soo magacaabayo gudiga doorashada ee xilbanaanta gobolada Waqooyi isla markaana ay doonayaan in doorashadaasi ay u dhacdo hanaankii 2016ka ee lagu soo doortay xilbanaanta labada aqal ee hadda jooga isla markaana ka yimid gobolada Waqooyi wararka gobolka Hiiraan markaan hadii aan eegno ay xafar badan ayaa ku habsaday deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan iyadoona saameen uu ku yeeshay beeralayda Ismaan Aadan Cariis ayaa warkan inoo soo diray ay xafar badan ayaa saakay gelinkii hore uu soo gaaray dhul beereed ku yeela deegaanada dhaca dhanka Waqooyi magaalada Baladweyne kuwa ku dul degay dhul beereedka sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaankaasi kala bayrka qadka isgaarsiintan ku xiriiray ayaan ayaa ka yimaaday dhanka degmada Mataban ee deegaanka Beergadiid ee ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa la sheegay inuu yahay ayaa ka badan kii hore ee lagu arkay magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan dabayaaqadii sanadkii hore beerleyda magaalada Baladweyne ayaa cabsi xoogan ka muujinaya in ay aanu ku deegeed miroodka ee dalagyada kala duwan ay dhigteen dadka beerleyda haatan ka soo kabanaya dhibaatooyinka fatahaadda biyaha wabiga Shabeelle iyadoo aysan jirin qalab ama sun lagu tacaalo ayaani laga sheegay deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan Ismaan Aadan Cariis warbaahinta KNN Baladweyne madaxweynaha Azerbaijan ayaa sheegay in ciidamada dalkiisa ay soo afmeeri doonaan dagaalka ka soconaya gobolka Nagorno-Karabakh hadii ay mar kale fashilmaan wadahadalada diblomaasiyadeed ee hadda labada dal laga dhixwado isagoo ka hadlay kulan uu xadii la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo ku sugan caasimadda Azerbaijan Baku ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay wadamada Azerbaijan iyo Armenia ayaa waxa ay wali si xoogan ugu dagaalamayaan gobolka muranka badan uu ka taagan yahay ee Nagorno-Karabakh iyadoo ay xusid mudan tahay in labada dalba ay heshiis dhinaca militariga ah kula jiraan dalal awood badan sida Turkiga iyo Ruushka. Ra'iisul wasaaraha Armenia Nikol Pashinyan ayaa ka codsaday Moscow in ay soo bandhigto heerka ay gaarsiisan tahay taageerada ay ka filan karto dalkiisa haddii dagaalku uu sii cuslaado ama sii xoogaysto.
ugu dambeyntiina booliska dalka Tanzania ayaa xabsiga u taxaabay xubno ka mid ah xisbiga Wazalendo waxana ka mid ah dadka ciidamada amaanka ee xireen hoggaamiyaha xisbigaasi Freeman Mbowe xariga loo geystay xubnaha sare ee xisbigan ayaa waxa uu imanayaa iyadoo dibadbaxyo waaweyn oo uu horkacay hoggaamiyaha mucaaradka ee xisbiga Wazalendo ay dalkaasi ka dhaceen maanta Isniina dibadbaxyada waddanka Tanzania ka soconaya ayaa waxa ay imanayaan iyadoo doorashadii dalkaasi ka dhacday maalintii Arbacada aynu soo dhaafnay uu ku guuleystay madaxweynaha hadda talada dalkaasi haya ee John Makavulo guud ahaan mucaaradka dalkaasi ayaa waxay ku baaqayaan ka hor inta aan lagu dhawaaqin natiijada doorashada in aan la aqoonsan waxa ka soo baxa doorashada madaxtinimada ee waddanka Tanzania iyaga oo sabab uga dhigay inay jiraan wax isdabamarin codadka ay dhiibteen shacabka waddankaasi.